sidaad ku soo aragteen title-ka waxaan isku day doonaa maanta inaan soo download gareyno ama soo dejino Microsoft Windows Server 2012 asi badan oo ardayda ka yimid awoodii waxaan go'aansaday inaan idiin duubo tutorial-kan si aynu iskula eegno bal qaabka loo soo dejinayo Microsoft Server 2012 iyo bal qaabka installation-kiisa ee maxay loo install gareynayo dhammaantii marka waxaad u baahan tahay ugu horreynta inaad timaado page-kan Microsoft ay leedahay ee evaluation center-ka page-kan inaad timaadana waxaad ka helaysaa linkigiisa video description-ka hoose marka aad page-kan timaado waxaad arki doontaa product-iska ama version-adii ugu dambeeyay iyo kuwii horeba oo ay ka mid yihiin Microsoft Windows Server 2022 oo kiigu dambeeyay ilaa kuwiigu horreeyay oo ay ka maqan yihiin 2000 laakiin ay ugu dambeeyaan 12 marka innagu waxaan u soconaa maanta inaynu soo download gareyno ka 12ka kuwan horena muuqaal ahaan way isku yara dhadhow yihiin markaad page-kan timaado waxaad arki doontaa mid walba inuu 180 cisho oo evaluation ku siinayo 180 cisho evaluation-ka ama tijaabada ah haddii aad dhaafiso wuxuu ku weydiin doonaa oo aad iibsan weydo uu kaa xidhmo doonaa oo wuxuu ku weydiin doonaa inaad markaa iibkiisa samayso marka inagu waxaan isku dayi doonaa inaynu imaadno halkan ugu hooseysa ee ay ku qoran tahay Windows Server 2012 qaybta markaad expand tidhaahdo waxaad ku arki doontaa maxay files kala duwan waxaan u baahanahay inagu inaynu dooranno ISO file-kaas marka aad tidhaahdo continue waxaa kuu soo bixi doonta foomkan yar baa kuu soo bixi doona oo ay rabaan inaad information yar ama macluumaad yar ugu reebto kadib marka aad macluumaadkaasi buuxiso waxaad odhanaysaa maxay continue kadib waxaad doorataa luuqadda kadib waxaad tidhahdaa maxay download download marka aad tidhaahdo waxaa automatically usoo bixi doona IDM hadduu kugu jiro ama Internet Download Manager hadduu kugu jiro kombiyuutarka haddii kalena automatically baa waxaad u arki doontaa inuu downloadkiisu ku bilaabmayo browserkaaga fileku waa ilaa 3.44 GB kadib waxaad tidhahdaa maxay start download marka uu dhammaystirmo downloadku waxaad hubisaa location-ka iyo file size-ka oo waxaad hubisaa maxay inuu fileku dhammaystiran yahay kadib intaa kadib waxaan u gudageli doonaa installation-kii operating system-ka ama server-ka innagoo isticmaalayna VirtualBox VirtualBox kuna waa tool ka mid ah tools-ka virtualization-ka suurtageliya halkan imika ku soo bandhigimayno qaabka loo install gareeyo VirtualBox-ka waxaanu ka soo qaadayna maxay qofku inuu haysto VirtualBox ama VMware si uu u suurtageliyo virtualization-ka ama inu operating system-keenan serverka ugu dul install gareyno Windows-keenan hore ugu sii jiray markaad soo furto VirtualBox-ka waxaad tidhaahdaa new kadib waxaad u bixisaa magacii serverka oo imika tusaanaan inaga wuxuu noqonaya maxay Microsoft Windows Server ama Windows Server 2012 kadib xaggan waxaynu xadidaynaa size-ka RAM-ka oo aynu leenahay 1024 oo u dhiganta maxay 1GB RAM marka aad naga jira halkan waxaad ka doorataa create a virtual hard disk now kadib waxaad tiraahdaa create halkan waxaynu dooran doonaa file type-ka aynu soo dejinay disk ku habboon oo ah disk image waxaynu soo dejinay image file baynu soo dejinay that's why baynu dooranaynaa disk image kadib next then halkan waxaynu kala dooran doonaa diskigu inay noqoto dynamic iyo fixed halkan waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan ma rabno inagu inay fixed noqoto sababtoo ah wax laga yaabo hadhow tolo inaynu go'aansano inaynu kordhino diskiga that's why waxaanu dooranaynaa halkan dynamic kadib waxaad tidhaa next halkan waxaynu xadidi doonaa inta ugu yareynu u baahanahay inaynu installation-ka ku bilowno that's why waxaanu oranaynaa imika 20 GB oo kale haddaad doonto hadhow talo adigu waad ka sii badsan kartaa haddii kalena waad ka laakiin maadaama uu inaga evaluation u yahay ama installation-ka keliya aynu uga dan leenahay waxaynu u baahan nahay
labaatan جي بي hadda kadib waxaad oranaysaa create marka aad create tirahdo windows kan ku muuqdaa oo ka qarsoomi doona oo xaggan bidixda waxa ku soo gali doona mashiinkii markaas aad dhameystirtay definition kiisa waxaad u baahan tahay inaad tirahdo start si aad ugu tilmaanto faylkii aan soo dejinay oo aad marka installation ka bilowdo qaybtan wuxuu ina leeyahay dooro destination key faylka aad u baahnayd inaad install gareyso marka waxaan oranaynaa halkan maadaama ay empty tahay qaybtan folderka iconka folderka calaamada folderka tilmaamaysa ayaa waxaan oranaynaa click kadib waxaan u tilmaamaynaa exactly goobtii uu yaalay ama location key uu yaalay faylkan soo dejinay ee ahaa windows server 2012 waxaan leeyahay add markaan add idhaahdo waxay soo bixi doonaa partitionkii iyo computerka gudihiisii marka waxaan soo dooranayaa partitionka uu yaalo iyo faylka laftigiisii destinationkiisa kadib baan leeyahay open xagga waxa iga soo muuqan doonaa faylkii aan soo doortay kadib baan dooran doonaa choose intaa waxaan ku gabagabaynay doorashadii faylka iyo inaynu tilmaamno computerka exactly operating system-kan install garayn doonaa halka uu yaalo marka annaga isla waxaa toos u bilaabmi doonaa operating system-kii ama installation-kii serverka halkan waxaanu dooran doonaa luuqadda oo waxaanu leenahay next maadaama ay tahay english kadib install markaad install tiraa xagga waxay noo soo bixi doonaa edition kala duwan ama qaabab kala duwan oo evaluation-ka la xidhiidha waxaynu ka dooran doonaa qaybta standard edition-ka ah ee weliba graphic user interface-ku ay GUI raacsan tahay ee 64-bit-ka ah qolada sare waa core oo wax graphic user interface ma leh that's why kama dooran doono qaybta hoosana iyadna ma dooran doono marka waxaynu data center-ka hadda waxaynu dooranaynaa for evaluation and for beginner standard kadib next maadaama aynu soo sheegnay diskigeenu inuu ahaan doono 20GB oo hal partition ah taasu maynu ku socon doonaa oonu leenahay next markaa sidaas aynu ku dhammaystirnay installation-kii halkan muddo yar bay socon doontaa uu dhammaystiri doonaa restart boost ku diri doonaa kadib baynu waxaynu u gudbi doonaa display-ga ugu horeeya ee uu leeyahay windows serverku halkan aynu soo gaarnay waa ugu dambeyntii intaynaan u gudbin in aynu display-ga ugu horeeya ama desktop-kii aragno halkan waxaa laynooga baahan yahay inaynu administrator password-kii aynu siino oo aynu u sheegno marka waxaad samaysaa password ka kooban hal capital letter ah iyo numbers ka kooban ayaad xadidi doontaa ilaa 8 digit ah markaa tidhaahdo finish waxay noo soo bixi doonaa ugu dambeyn serverkii iyo userkii ugu horreeyey oo ah adminkii oo aynu passwordkii aynu marka hore soo tilmaanay aynu u sheegi doono kadib saas aynu ku dhammaystirnay waxay noo soo bixi doonaa desktop-kii serverka.